لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماء وإن السلام أصحابتي دي قالي جهمال البودن دا دعلا دا دا كجوكتان وحان الله كسور دوا بجران كيغا مركلي ما انتو حان سمينينا أين عجران كسمينا أيو أين برقة مدي إيو سوغو إن بان عادي هين سوعنا يعني لا أصحابتي دي قالي وغرين تيا ديان نقع عصوب طيب فضلا سبسكرايب نودي أين أصحابي هذا سيدة دار كيسان أين هلقا ومحاكو هستا أين بركي بركة أنا استعمالها يعني بعضان أيو كجرا soo waxaa laga waxaan ka soo gaday aniga dukaamada oo hindida ayaan ka soo gaday marka waa kana waa bur qamadi waaye masha Allah marka waa kana burka qamadiga uu ka fiican yahay burka cad oo marka asiga ayaa ka caafimaad badan marka saa arkaysaan asxaabe hadda burka ayaan ku soo shubayaa weelka marka waa kana asxaabe weelka ayaan ku soo shubayaa qiyaasta inta aan rabo inaan qaso kadib asxaabey waxaan ku soo darayaa wax yar oo khamiir oo qoyan ayaan ku soo darayaa khamiirka qoyan oo wax yar ah marka waa kaasa waxaan ku soo daraya ho kale wax yar oo isdi ah qabiirka qallalan ah oo wax yar ah marka inta kadib waxaan ku soo daraya wax yar oo cusbe ah waxaan ku soo daraa warm water biyo oo xoogay oo kulul laakiin aan kulayl zaa'id aan ahayn marka waa kana kadibna waa isku qasayaa sidaa u qasna canjeera soomaalida ayaa u qasan kartaa inta gacanta gelisa garaaci kartaa ani waxaas dhan ma sameynayo laakiin sidaa markaa u qaso mashiinta cabitaanka ayaan ku shubayaa lagu shiido wax yar ayaan ku shiidayaa markaan just sidaas ayaan u qasayaa laakiin isku mid waaye haddii aad doontid gacanta ayaa ku garaacin kartaa marka waa kana asxaabey markaan sidaas aan u soo qaso kadib waxaan ku soo shubayaa mashiinta oo cabitaanka lagu shiido kadibna waan soo shiidayaa marka waa kana asxaabey isla socod wanaagsan hadda waxaan soo naqaa wax yaroo biyo ah maadaama wax weli uu aad u adag yahay kadibna waa kana waa soo shiidayaa marka asxaabey dawa kara markii aan soo shiiday weelkiisa ayaan ku celinayaa kadibna waa iska dhigaa ilaa uu iga soo khamiiro waqti badanna maba qaadanayo marka maasha Allah waa kana mashiinta marka aa ku shiido kale waxay ka caawinaysaa in burbur dhan inuu na yeelo haddana inta waxaan ku haystaa saliid ayaan ku haystaa dabka soo saarta kadib waxaan ku soo shubayaa saddex xabo qiyaasta basal aan si yaris aan soo jarjaray ayaan ku shubayaa saa arkaysaan kadibna dibka ayaa ugu kaadina cabar ayaa dibka ku shiilaya asxaabey hadda sidaad arkaysaan basasha cabaar ayaan shiilayna kadib waxaan ku soo daraa inta ku haysta waa huruudda shiidan barbarooniga shiidan iyo basbaas gaduud oo shiidan waaye basbaaska ayaa u badan laakiin basbaaska aan isticmaalaa midka zaa'id u kulul ma ahan soo waa kana asxaabey marka intaas ayaan ku soo daray kadibna wax yar ayaan isku shiilayaa xawaajiyaasha iyo basasha inaan si fiican isku galaan maasha asxaabey intaa kadib waxaan ku soo darayaa hilib aan si yarisa oo soo jarjaray sida suqaarka camal kadib wax yar ayaan biyo kusoo kariyay just barasho kuukarka ayaan wax yar kusoo kariyay marka waa kana maraqi ayaan ka miiray hilibkana inta ayaan kusoo shubay maraqa gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah kan cabar ayaan isku shiilay kadib waxaan kusoo daray maraqi oo hilibka ayaan ku daray marka intaa kadibna waxaan kusoo daray baradho iyo karooto aan soo jarjaray marka waa kana asxaabey kadibna baradhada ayaan usugeynaa intay nooga soo bislaato asxaabey waa kana hadda cabar marka uu karsamo maraqayna waxaan kusoo daraa cusbo marka waxba kale kuma aanan darin marka saa arkaysaan
dabka ayaan ugu kaadinayaa xoogaa yar inta uu nooga soo bislaato baradhada si fiican. Marka dawaakana waxba ma u dhino. Marka hadda asxaabay maraqayna diyaar waaye, dabka ayaan ka dhiminaynaa suugo ama maraq aad saa rabtid. Marka waa kanaa sidaan uu diyaar ku yahay. Kadib waa kanaa asxaabay canjeeradii oo noo soo qamirta ayaa inta ku haystaa, kadibna waa dubaynaa. Marka waa kanaa saa arkaysaan asxaabay, ayaan ma rabo fiidiyowgana nagu sii dheereeyo, soo dhowr xabo ayaan tusaya canjeerada. Waa kanaa marka sidaas ayaa canjeeradii u dubaynaa. Asxaabta dawaakana waa soo dhameeyay maasha allah, kadibna waan soo diyaarinaynaa. Maasha allah asxaabaya dawaakana marka aan soo diyaariya sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Maraq waa kana arkaysaan sidan ayuu kusoo baxay. Ukuntaas biyo aan kusoo kariyay, canjeerada shaax soo dhawaada ayaan ilay asxaabteyda quruxda badan. Niga mahad celinaya sida quruxda badan aad igu xirantiin, mar walbo igu soo dirtaan fariimeyna quruxda badan. Jazaakumullahu khayran ayaan leeyahay. Waxaan rajeynaya maanta fiidiyowga maanta inaad ka faa'iidi doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ino dhe. Haddii uu fiidiyowga ku cajab geliya, like, comment iyo share. Waa kana asxaabteyda soo dhawaada ayaan inaan leeyahay mar kale. Intaan fiidiyowgan fiidiyowgiisa kale ku kulmi doono, waxaan rajeynaya farxad iyo caafimaad meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.